ciidamada kumaan toosta soomaalida iyo weliba kuwa maraykanka ayaa howlgallo wada jir ah ay ka fuliyeen deegaanka kunya barrow ee gobolka shabeellada hoose waxay tilmaameen in ay bartilmaameedsanayeen dagaalyahanna ka tirsan dhaqdhaqaaqa al-shabaab ciidamada kumaan toosta soomaalida ee loo yaqaano danab iyo ciidamada maraykanka ayaa xalay saqdii dhexe weerar ay ku qaadeen saldhigga al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanka kunya barrow ee gobolka shabeellada hoose waxay tilmaameen in ay ku bartilmaameedsadeen xarun markaasi shabaabku ay ku sugnaayeen waxaana guddoomiyaha degmada barawe xuseen bare uu sheegay wakaaladda wararka soomaaliyeed ee sona in saqdi dhexe ee xalay kumaan toosta ciidamada maraykanka iyo kuwa soomaalidu ay markaasi weerar iska kaashanayeen ay ku qaadeen kunya barrow kadibna weerarkaasi uu ahaa mid dhulka iyo weliba mid cirka kaasi oo lala bartilmaameedsanaya saldhigga ay ciidamada al-shabaab halkaasi ku lahaayeen warbixinta sidoo kale guddoomiyaha wakaaladda wararka ee sona uu siiyey waxa uu ku xaqiijiyey in ay dhibaato u geysteen ciidamada weerarka qaaday saldhiggii al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanka kunya barrow halkaasi oo ay ciidamada shabaabku tababaro kala duwan iyo weliba saanado kaleba ay u yaaleen waa sida hadalka uu dhigay guddoomiyaha deegaanka barawe ee gobolka shabeellada hoose xuseen barrow inta badan weeraro kala duwan ayaa ciidamada kumaan toosta ee soomaalida loo yaqaanee danab iyo weliba kuwa maraykanku waxay ka geystaan gobolka shabeellada hoose waxaana xilligaasi ay tilmaamaan inay ku bartilmaameedsanayaan saraakiil ka tirsan al-shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada al-shabaab u dagaalama balse ilaa iyo hadda weerarkii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay gobolka shabeellada hoose al-shabaab kama aysan hallin ila madax bannaanna waxay noo xaqiijinayaan in deegaankaasi xalay saqdi dhexe markii laga maqlay dhawaqa rasaasta iyo weliba diriyanka madaafiicda guud ahaanba dadkii xoolo dhaqatada iyo kuwii kale deegaankaasi deganaaba qalqal xooggan uu soo wajahay wararkaasi wixii ku soo kordha haddii allaah awoodaleh uu ogolaado daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararkeenna kale ee foodda inagu soo haya insha allah.